madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici ayaa maanta si rasmi ah magaalada boorama uga daahfuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee durdurka cad, kaasi oo kor loogu qaadi doono wax soo saarka beeralayda deegaankaasi oo ka tirsan gobolka awdal. Mashruucani oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha soomaaliland ayaa munaasibadda arrintaasi lagu daahfurayay maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi iyo welibana wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale munaasibaddani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal maamulka gobolka, kani degmada, iyo daneeyayaasha gaarka ah ee barnaamijka noocani ah oo lagu marti qaaday inay ka soo qayb galaan munaasibaddani daahfurka. Intii lagu guda jiray munaasibadda daahfurka, mashruucani lagu dhaqaalaynayo ciidda iyo biyaha deegaanka durdurka cad ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkani. Afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada. Bulshada lala shaqayn doono in la capacity-gooda kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo runtii aynu wada ogsoonahay annagana wasaarad ahaan muhiimad gaara noo ah noo leh. Annaga oo ah wasaaradda qorsheyntu, hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waan ku leenahay, ishayduna way ahayn doontaa insha allah mashruuca waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka awdal iyo maayarka magaalada boorama, kuwaasi uu si ballaaran u soo dhaweeyey hirgelinta mashruucani. Waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna, wax soo saarku wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadamka. Mashruucan maanta laynu daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddoodi daadku qaadaya loo kaydinayo, in biyihiisga socona badda gelayn bal inta taageena dhaadan waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo isaguna ka hadlay munaasibaddan lagu daahfurayay mashruuca dhaqaalaynta biyaha iyo ciidda ee deegaankaasi durdurka cad ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda uu leeyahay barnaamijkani lagu dhaqaalaynayo. Hadday naga dhamaado ciiddu ay biyaha iyo ciiddii uga socdaa badda galaan, wel xaaladdu way adkaanaysaa, dhulka sarta buu noqonayaa. Markaa sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dembe marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Soomaalilana waa la gaarsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahaayey dowladda, waxaayey musabbixi iyo sayliri inay meel kasta gaarsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici isagoona soo dhaweeyey barnaamijkani ay fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, sidoo kalena farta ku fiiqay ahmiyadda uu bulshada deegaankaasi u leeyahay. Lagu daahfurayo mashruucani dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha waa mashruuc aad iyo aad u muhiim ah. Maanta xukuumadda Soomaaliland ka mid tahay in ciidda la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaqo u noolaado. Marka marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca layiraahdo Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aad u qiimo badan, inagu dhow oo inagu macaawino badan, oo dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Ibraahim Suxufi, Bulsho TV, Boorama. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.
أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقع شركة الذهب شيل أيكون سكر لسي. أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ذي دنيا إسلام مركز شيل أكون كوبية. بمن ببهيها أديك إيه ذهب ذهب بي.